gabagabadii munaasabadeenna waxaan maanta sharaf weyn noo ah halkanna looga soo celceliyey in soomaaliya ay dhaqan iyo caado siyaasadeed u lahayd inay xilka si nabada isugu wareejiso tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii oo aan ugu horeynay dalalka afrika intooda badan haddaananba kulligood ugu horeynay taas waxaa astaan u ah oo halkan nala fadhiya maanta laba madaxweyne oo hore oo aan rabo inaan halkan ku soo dhaweeyo marka hore aan ku bilaabo madaxweyne shariif sheekh axmed soo dhawo madaxweyne بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيد الرئيس مرودي سقالقة مدحويني هورا مدحويني حسن شيخ محمود قدوميها بارلبانكا قدومي كحقان نديسا قدوميها أغل كسرية كحقان نديسا دمان لبدا أغل بارلبانكا أغل كسرى walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka daalin Soomaaliya waligii ismarna iyo wafdiga la socda sidaas oo kale ra'iisul wasaare Sharmaarke madaxda dowlad goboleedyada safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladan wufuuda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladan bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha كواحد الفنانين تأت كود هذا الشيء بعد نكون سلام سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي فرصة وين أيتها ما أنت إن أمريكا لو كان سويش تاعه وحقو حفل ذي يقوش أنا وعلى هاي وأقول صوماليات صومالي وحلا هم بليو ولالكي مدحوين محمد عبد الله فرماجنا وحلا هم بليو سيدا سوكا لو حنا ربعنا هم بليو ولالكي مدحوين حسن الشيخ dadaalkiisii 4 sano iyo hoggaaminta uu soo hoggaamiyay doorashada iyo natiijada sidoo uu mataqaana ugu hoggaansamay una diyaariyay xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay intaas markii aan ka gudbo waxay la tahay waxaan maraynaa si dadku wada sheegeen taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryareyno waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray tabartaanu ha yaraato لكن ما أنت الشيء كصومالي سكو وافق سنة وين أفرت سنة دورة شلا سمايو سفي عنا يقول له عضو عندك كوج ولا استنا لقول الشقاية تاس وحاي سلايا هاي تاس وأرين أن مرنا لقيت نازل كرين وأرين أباهن مر والبين أن فرت كوف يغنو أستك حر يغنو شاقنو أتكينو كوة الشقاينو مرحلة عصوبة ما أنت لقلي وأغنى ومرحلة هذا علوس مركز دين عسياسي الله غفيريو مركز الله غفير دين عدا غالا مركز الله غفير دين أمني غا مركز دين عقل بلغ فيريو ماذا حوينا وحن كوبا لن قادة إن كل شيء غي يعني غا سومالي وحن بلن قادة إن كل شيء غي ماذا حوينا شرط الآن شرط الآن وحن وارك واجب إن كل شيء غي يعرفتان أنت أسمرك أنك قد بو حفلة دام وحن أسكلم ماذا حوينا فرماجو مرة بهذا البدن إن كيرا madaxweyne oo kugu soo dhaweynayna waan kula shaqeynaynaa aad iyo aad oo maasantiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad oo maasantahay mudane madaxweyne aad iyo aad baan u maasantahay I was just saying in Somali while I was introducing our former president that someone said earlier that we now have a new tradition of transferring power peacefully It's actually not new. We have been transferring power peacefully since the 1960s. And we were one of the first African countries. And we're very proud of that. And now I take this opportunity to call on the former president, Hassan Sheikh Mahmoud, to join us here. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدعوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنا محمد عبد الله فرماجو
دمان مرتي شرفتا كسو قيب قشي حفلة دان يا دمان الدولة دها دادوينها الصوماليات يا مضحدة الصوماليات دمان تو دوحان لها مركلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كقدال سيدها كان لوغا وذا دواجي مانتا مارين آدي آد أوين أو تاريخ الصومالية ملكلو أوين كقلي سواية داد كي إيقوه الريودان آيا كهدلي وحان ربائنا آدي آد وقوهم بليايو مدحوين محمد عبد الله فرماجو وان ولبا أود عينه إلهي إنو حلك الله قرب قلو وحان سيدو كلي آن آدي آد كدر يا عدكيغا صومالي دو ديمقراطيين تي إيقوه الري أفريكا إن أي كميديهين أو أيهين داد إلا بالله وقيبه إلا أي ظروفه ممارك قاركود وديدان موياني مركي فرصة هلان إن أي دقان أهان داد ديمقراطي أه أو جعل إن تلادة دالك يددك مروالبا أي أقلان شيها يربطان كشعبك عدكو دا لأقبال إن أيهين آد با داد بدنو مدحدي هلكن كهذا الشي أرنتا أنيق إيقوبو قادسر لكن وحان رباه ما إيه أنيق أنيق صواب بالله ولالكي شيخ شريف أي إيقوه الرئي oo sidaan oo kale 2012 kii si degan oo macna weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirta xilki igu wareejiyay aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay maxamed abdullahi farmaajo uu joogo oo aan sidaas oo kale xilki ugu wareejiyo salaanka gadaal iyo muxuu ahaay inta waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhamaantood waa wax ay ku faani karaan Soomaalidu meel kasto ay joogto maanta waa maalin ay ku faaneyso oo dhamaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaas Soomaaliya hasii socdo hana waaran leeyahay dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo hadii aan la yiraa sidaas ayayna noqon doontaa Soomaaliya maanta meel kasto ay joogan waxaan leeyahay dhamaan hanbal iyo dadka Soomaaliyeed raali ahaanshaha alla kasukow waxa maanta meeshan ka dhacayahay waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhamaantood ay ku lahaayeen qayb ka qaateen u soo dadaaleen raali ka noqdeen waxa maanta halkan ka dhacay waa wada jir hawl loo soo wada qabtay sidoo kale maanta waxaan idin kula dardaarmayaa in si buuxda oo gabasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guuleysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhawaan loo dhisi doono hadii la yiraado walaalayaal waaye aragnimadu waxay na tusay Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno ee aan maanta ku taaganahay wadadii aan hiigsigaas quruxda badan aan hiigsanayno aan ku gaari lahayn meel ugama bannaana ambaareen mucaaradad aflagaado madaxda iyo hay'adaha dawladda la abdee taas bedelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda hal la taageero hal la waaniyo hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo walaalayaal Soomaaliya qof waa ka weyn tahay ee qof aad naceb tahay ama aad dibsanaysaa awgeed Soomaaliya sumcadeeda iyo wajigeeda waxa ugu dhimin dawladdiisa Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya laga muujiyo muqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradada iyo isqabqabsiga taas markaan leeyahay waxa ii weelisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raali ka noqdaan laakiin wixii naga qaldan hay'adaha dawladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa ee banaankooda inaan ku raadina saxid ma ahan taariikhda iyo waayo aragnimada Soomaaliya wadadii aan soo marnay waxay na tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dawladnimada banaankiisa lagu sameeyay in aanay hirgelinin hadii marka hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaan ma waarayaan laakiin wax kasta oo xeendaabka dawladnimada dhexdeeda lagu sameeyay mar walba way waarayaan waana aqal waana dhaqan galayaan dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashada dalka guud ahaan waa xaqiiqo dhab ah
oo maanta aan la hor istaagi karin horeyna u socotay maanta waxba nama tarayso hebala iile iyo koox hebala iile iyo dal hebala iilaha dhibaatadan waxba nama tarayso wax kasta oo dalkan ka dhaca wanaagiisa iyo xumaantiisaba dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh waa inaan wanaagiisa mar walba inaan lahaana aan ka shaqeyna hadii aan leeyahay waxa ka dhacaya dalkeena waa dadkeena waxa ay sameeyeen wixii hore u soo dhacayna mas'uuliyadeeda waa inaan qaadnaa waxa wanaaga ee maanta socdana oo soo bilowday mar horene waa inaan ku naalona oo aan ku faana dhamaantiin sidaas daradeed caalamka annagoo kaashanayno annaguna iskaashanayno Soomaaliya waa inay isku tashataa oo ay hore u socotaa tajribada waxay na tusaysaa wadadii aan soo marnay burburkii dowladnimada ka sokow caalamku dowlad nooma dhisi karo waa la soo tijaabiyey waa suurtageli weyday dowlad dhisideenna iyo dowlad wanaagsan iyo dowlad xoogan iyo dalkeenna oo baraaro gaaro waxaa mas'uuliyadiisa dusha ay ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda waana inaan u wada istaagnaa arintaas annagoo kaashanayna dabcan caalamka oo aan ka midnahay haddaba anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan weyn ee maanta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ila soo shaqeysay muddadii 4 sano ahayd ee aan xilka dalka hayay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxdii aan walaalaha iyo saaxiibada ahayn ee Soomaaliya soo garab istaagnaa muddadii dhibaatadu Soomaaliya ay ku jirto dhan waxaanan halkan uga codsanayaa mar kale inay sii garab taagnaadaan Soomaaliya iyo madaxda cusub ee maanta timiday si dalkeennu haddii Alle yiraahdo oo hore ugu sii socdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dhalan doonta haddii Alle yiraahdo ayaguna waxaan kula dardaarmayaa kow joogteynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsoomay labo dhammaystirka wixii qabyo ka ah iyo saddex unkidda rajo cusub oo lagu dul dhiso wixii noo qabsoomay intaa kadib waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya dowladnimadeeda ha xoogaysato idinkuna noolaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne xasan sheekh khudbadaas qiimaha leh iyo guubaabinta iyo taageerada uu muujiyey intaba aad iyo aad buu u mahadsan yahay I thank President Hassan Sheikh for his encouraging and supportive remarks here and before I call on the president I want to acknowledge the deputy foreign minister of Egypt Hamdi Lusa who is here today who I could not give remarks. Thank you very much for being here and for your presence. Thank you. Waxaa la soo gaaray gabagabadii munaasabadeena waxaana rabaa inaan ku soo gabagabeyno kelimadii uu lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Protokoolka fadlan. بسم الله الرحمن الرحيم صومالي هنولاتو صومالي هنولاتو هاي اما سنتين ماي مو ساسوير بسم الله الرحمن الرحيم مدحوين ياشي هوري صوماليا رئيس وزير ياشي هوري صوماليا قدون كلابضة أقل بارلمان كصوماليا مدن ياشي لابضة أقل حبناها قولها وزير هذا قدوميها محكمة السرع مدحوين ياشي مامل دولة قبالة ديادة تلياشا عيدنكا ما دحضا يحبناها متله
دولتها عن صاحب كنا هاي دبلوماسيين تا سوماليا هالكن جوجا قيبها كلا دوان إبلشة سوماليات دمان من برت الشرف تا هالكن فريدة يا دمان بلش وين تا سوماليات أنا دعوانا يوحان كله يا هالكن سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام ديرن كدب وحان مركه ugu horeysa halkan ka bogaadinaya gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamid lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaan sidoo kale amaan ballaaran u jeedinaya madaxdii dawladdi hore oo ay ugu horeeyaan madaxweyne حسن الشيخ محمود إيوه رئيس وزارة عمر عبد الرشيد كالنتي أي كقاتل تادهنتي يتابقلنتي حنانكي دور الشدة يشقدي عسليت أي سو قبتين يغانا كسو شقيي يغو كسو شقيي دروف آد ياد وادك وحايانا كالنتاس aan kaliidan qaatay madaxda dawlad goboleedyada dalka iyo gudiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol waxaan dhamaantood ugu mahadcelinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag sidoo kale waxaan hanaanka doorashada Soomaaliya heel iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeq bixiyasha caalamka iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn mudanayaal iyo marwooyin Soomaaliya waxa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awooda dalka waxa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horeeyay oo aan soo wada shaqeynay muqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed wuxuuna dibadda u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyadooda qaadatay sanadkii 1906kii mudanayaal iyo marwooyin dawladdeena waxa horyaal caqabado aad u farabadan inkastoo aanan dadaal yareysan doonin haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dawladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security waxa la qaban kara ay koobnaan doonaan waana ognahay waana huba inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4 sano soo socota aan xaliyo dhammaan dhibaatooyinka jira laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay sameysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen halkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale sidaas darteed waxaan si toos ah uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xalin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4 sano ee soo socota kuwaasi hadii aan wax qabanno kuwa kalena dawladaha naga dambeeya ayaa dhameystiri doona insha Allah laakiin dawladeena halkan anigu aan hoggaanka hadda ka ahay waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cizadii iyo karamadii Soomaaliya inaan soo celiyo
عقبادها هو وين إهريا له وحكمده أبن حمو بحسن لباتوين بن آدمه سيد أبارها هاتن كجرة ذلك لما يسترك دبوا جسنت بيلها صوماليات حوجين تسرين الشرعية إيو نظام كعدالة ده دبوا سؤال أنت كالسؤال ده أي شعب كوكبان دولة دولة يا رينتا سبول لماذا يا فخرية رجادي شعبك الصوماليات كوب انت دقالها دلك ايو كورلينتا دخلك دولة دا جهينتا مرقة ايو مسكحة لانيارة الصوماليات حوجينتا ايو تايينتا هيكالك دولة ديمو حوجينتا حنانكا فدرالي سياسة دا ارمها الدبت دا او كودسان احترام ايو اسكاشي هدي ان كوهر مرو ارمها امنيقا waxaan diirada saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhameystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin sida mushaharadooda qalabkooda tababarkooda iyo xirooyinkooda sida la wada ogsoon yahay ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Djibouti iyo Ethiopia runtii hawl wanaagsan ayay qabteen oo aan u baahnayn waxaan hadda socda oo ay buuxsantay 10 sano muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelida ciidanka qaranka oo amnigeena ku filan dad badan baa ka dhintay dad badan baa ka dhaawacmay waa inaan mar walba xasuusnaano hadafkaas in badan oo kamid ah wuu hirgalay balse in badan ayaa wali harsan xukuumadeedu waxay AMISOM kala shaqeyn doontaa haduu Ilaahay yiraahdo in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeena si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeena iyo dadkiisa u shaqeeya mudanayaal iyo marwooyin gobollo badan oo ka mid ah dalka waxa in dhawaanba afeeyay abaaro ba'an oo dad iyo dunyada baabiyay muqaalada xoolaha la aanaya iyo dhulka xaalufay waa kuwa aad u xanuun badan abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluush oo marar badan horseeday macaluul fara badan sida dhacday sanadkii 2011 haatanna laga cabsii qabo xukuumadeena ilaa shacabku dhan waa wada leeyin xukuumadan iyagaas kale oo kaashanaya khubaro gudaha iyo dibadda waxaan la iman doonaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaara istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadiida caalamiga ah ee adkeysiga aafooyinka ama resilience intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ah haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata mudanayaal iyo marwooyin dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilaawday 12 sano ka hor welina way socdaan dawladdeenu waxa mas'uuliyad gaar ah iska saari doonta dhameystirkii dib u heshiisiinta bulsho waa ceeb nagu ah in sanadka 2017 ay wali kala qabsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan habeenkii la doortay soohdintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan
dibooshisiintu ma aha in la isugu soo in la is soo hor fariisto oo kaliya mararka qaar kood waxa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseeda in la isku soo dhawaado dawladdeen waxay xoog saari doontaa dibooshisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo waxaana u mahadcelinayaa madaxdii iiga horeysay xilka oo dadaal buuxa ka geystay arintaas iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno shaqadii halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay dawladdeenu waxay la iman doontaa hanaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah duulay yiraahdo wada hadalladii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo walaalaheen Soomaaliland waxay ahayd talaabo wanaagsan oo hore loo qaaday waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mar dhalino haduu Ilaahay yiraahdo mudanayaal iyo marwooyin sareynta sharcigu waa udub dhexaadka dawladnimada sida ugu haboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeynta nidaamka cadaaladda dalka dawladdeenu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku sameyn doontaa nidaamka cadaaladda waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa haduu Ilaahay yiraahdo awooda sharciga waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sareeya oo loo sinaado mudanayaal iyo marwooyin waxaa biyo kama dhibcaana in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dawladdooda waa in shacabku ay dawladdu u arkaan mid u shaqeysa ee aan ka shaqeysan mid u adeegta mid u adeegta ee aanan ka adeegan mid u turta oo aan ku tuman mid u roon oo aan raran taas si loo helo dawladdu waxay qaadi doontaa talaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dawladda dawladdu waxay astaan u noqon doontaa adeega shacabka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dawladda taageeraan ilaan iyaga iskale waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dawladda ay ku shaqeynayso maxaa yeelay daacad kasta aan ahaado waxaan ka shaqeyn karaa oo maamuli karaa wixii lii dhiibtay marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dawladoodu taageeraan oo dhaqaalaha isan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan mudanayaal iyo marwooyin marka laga soo tago amni xumada cadawga labaad ee ragaadiyay dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan shaqo la'aantu way ka badan tahay 80% taasi waxay keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan isla markaasna dalka ka hayaamaan iyagoo u baxsada Yurub iyo Ameerika in badan oo kamid ah oo wiilasheen iyo gabdhaheena waxay ku dhamaadeen oo ay ku baabbeen ay ku dhinteen badaha u dhaxeeya Afrika iyo Yurub qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaala dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood xitaa qaar badan oo kamid ah oo dhalinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo
وكوى رجدا إيو نولول كرهاديي إنه كوحاهاس كبيران أنيغا وحان أحي والد له عرور كرياء وحان دريمي كرا حانونك أي ليهين إن أوبات كاغي أي بدا كردنتان أما كرد مادان أما لغو هايستو حبسياش الشيء دولة دين وحي أهميات وين سين دونتا كبعينتا دقالة إيادو تابقلين دونتا برنامج قرشها خورمرينتا قرنكا أي حكومة دي يوريسي أي سميسي إن بدن دولة قبالة ديادونا أي أنسيحيين إسلامار كانا ديق بحياشو أي سود ويين قرشها سي وحو سعاد وقيحيا قرشها سي وحو سعاد وقيحيا dabaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jiheynta iyo howlgalinta dhalinyarada Soomaaliyeed qorshaha horumarinta qaranka ee 3 sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwa ganacsi oo aad u badan wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka دولة دينا وحي هبين دونتا إن قرشهاسي وكتر جمه باهيدا يأركتيد دولة ده إيوه دولة قوليدية ده أوردن مدن يال يمرغوين سوماليا وحي قادتي حنانكا فدرالكا دولة دي هوري وحي كو أمانان تهي إني صوردستي أفر دولة قوليديو إيوه Bundland ay horey u sii jirtay hooyana u ahayd hanaanka federaaliga ah dowladeen waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay insha Allah waxaana xoojin doona wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhaxeeya dowlad federaalka ah iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan dhinacyada amniga dowladnimada ganacsiga iyo arrimaha bulshada waxaan dhisi doonaa gudiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyay inay xoojiyaan ilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada si gaar ah waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonaa sare u qaadayna dakhliga labada dhinac wadaagayna khayraadka dabiiciga ah xoojinta ganacsiga u dhaxeeya gobolada iyo dabcan wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo kuwa cadaalad dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd iskaashigoodu waa laba huraan waxaan dhawaan safarro ku soo kala bixin doonaa insha Allah dhamaan xarumaha dowlad goboleedyada anigoo dhageysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba mudanayaal iyo marwooyin 12 sano ee la soo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga dowladeenu waxay la iman doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimo oo muhiim ah oo xasaasi ah koow iskaashi labo ixtiraam dowladeenu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale gaar ahaan kuwa aan bahwadaagtanahay ee gobolka geeska Afrika midowga Afrika jaamacadda Carabta ururka Islaamka midowga Yurub iyo Mareykanka iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhexmara waa midda ganacsiga waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay dowladdeenu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas waxaan dhameystiri doonaa sharciga maalgashiga dibadda oo aan saxiyey baarlamaankii hore waxaan sameyn doonaa wakaalad ama hay'ad
قابل سن مال قشي قد يبدا أو سج حجر لأنا أرادي سان صومالي لمال قشو سيجارة دلالك عن درس كنا هاي وحان لسه ما يسندونا نظام إسكاشي جناسي وحان الرومي يسنا هاي إن جناسي وهرسيدي كرو إسلحقل كبل شدة إيوه الله بدأ دولة دود أي وحبذا كلف أي دسان كران رقاله هو كبعة مبدأ لبذا مبدأ لبعض واحترام وحان الدلالك عن درس كنا هاي أن سندونا احترام أي نجمودينهم أو يو أو أي وهو الرئيسه إن أن فرجلين أنجو وصدق أن كإيمان أن كوسامين أرمه هذا جوده إيجانا إنتاس إن لك أيان كفيلنا إن شاء الله دردارن دردارن أن رب إن أوديره نبديت كالشباب الشباب سيدا أكتهين سنة كلا صور دافي قرح يدي اسمددينتي أي سميين وحي كلاين داد قاري سقال بقل أو قف أو صومالي أو محبق قلبسن عرور عرولة يدومر وبدن درهاد وحي كلاين صدن داد محاكرة وحمقارتاة أو وحبق عن قلبسن أو عرور يدومر عرولة أفرتين كلا نواكو داوعين waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed oo 20 milyan in ka badan ma hor istaagi karaan waxaan idin sheegayaa door qof adishan iyo hanti aad burburisan Soomaali ku qalbi jabi mayso Soomaali maanta waa isku duuban tahay waxaan idin sheegaynaa khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo la khalday waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay waxaan uga digeynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin aysan hor istaagi karin waxaan diyaar idin la nahay in aan dhalinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhaweyno oo aan siino wax u baahan yihiin ay ku shaqeeystaan iyo nolol كوا أشقية القاعدة هي آيسيس هي أمضى كله أو ضل كان أن دون إيه استأكتو وحن الدين شيء إنه وقت جي وارد ماضي أمضى صومالي إيه قيب سنايل فرصة ياد هيستان كصابيرة صومالي هرمرت هرمر كذا كصابيرة كصابيرة ولا ليهن وحي أت سميسين وات سميسين والد خلدي diyaar waxaan idin la nahay gacmo furan inaan ku soo dhaweyno diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhaweyno hadii aad ogolaan waydaan hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortagi kartaa walaalayaal guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sida aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horay ag taagan yihiin waxaan loo bilaawday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil waxaan soo aragnay dagaal xajir waa ka gudubnay hadda waxaan mareynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn waxaan ku gaari karnaa anagoo wada shaqeyna anagoo u socona dhanka dimuqraadiyadda annagoo la shaqeynaya dawladaha dariska annagoo kala shaqeynaya dhanka amniga guud ahaan caalamka annagoo soo dhaweyna cid walba oo adduunka ah oo gacan la siisa cidana soo dhaweynayna anaga soo dhaweynayna insha Allah diyaar dawladdan waxay u tahay in ay ku shaqeyso sidaad filayseen oo aad ku soo dhaweyseen dawladdani waxay ku shaqeyn doontaa amn inay ilaaliso amaanada dadka waxa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyay in aan nahay dad musuqmaasuq badan waxaan ka galnay sanadkii la soo dhaafay dalka ugu hooseeya aan ka galnay adduunka
shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdan dhis doon insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqono kaalinta koowaad ee dawlad wanaag insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maalin wanaagsan Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato guul Ladies and gentlemen, I would like to. Oops, sorry.